هاجيش هدي أي بسات هاي أذوقن ما دنتو أو هركا سيدا أوتر تيب تبدا ما دنتو وي سوغين وي سوغين دي مشي دي دوك سوغين دوك ما بدي منايو سيدو دوك حنونك واحد كوسي يالو علي جوهر تي في أنا هو حنا هاي سعيد بن علي متى وحن جوهر تي في إذا هو هيا السوين هرب سود عي أو معناها مركي أدي ستنا وحيا رطب حباسا وحن لمن كول عطسي يا هرتا دوا دياشة إن تاي مقال دوا بتكلم إن أي لايك سارن سكرايب يودي بكومنت سيدا كل تل شيء غنا يكني بنتي أدنى الفجر فيديو غا فيديو أن مانتا إذا صوبن ديجا ماك سلاين لو ذاك الدورو وهاي كوس عبسن تهاي ويا أدونك إنك لفوجيو أنك لأهانتي وأن كيس ماي هستن عايش هشاد إذا صو صار دونو يا كتر تومي جونتو إن أن يره ده مقال كاي إذا صو ودو ويا أدونك إنك لفوجيو مانتا شكرا ان لو ذاك دونه وهي تهي ان شكرا كساب سنيد سواح لغا ياو حدير هذا مالي ابابا قوسيا سياكو يعني مالكي اد اباها لي هيا انا حدير اباها اديغا قوادا من غوكت صابتو اي تهي اديغا ما دام اد اباها قدلي كسو بارباري كسو كريي وح كسو باري مركا وحالو باهي هاي ان اساقنا maadiga aad jiraysto oo baad ku shaqaysato maalin maalmaha kamid ah ee waxa la yiri nin ayaa laga shakiinayay waa muqdiya wuxuu dhalay 4 wiil ayaa dhalay marka 4 wiil way wada qaangareen marka in aabaha si wiilasha dhalay aad ahaan in hantali in hanti aad ilaahay u diibay waxa marka waxa dhalay 4 wiil ayaa dhalay 4 aaba wada dhalay arinki imadaba iska sharayo in afarti wiil ee macnaha halkaas qodiga isla dhalay waa rag isku caawiyo rag meel isku soo wada barbaari rag isku hooya isku wada aabay ay xidhin marka in aabihi waxa hadlaha hanti aad tir badan oo ay kamid yihiin dalqiya durufada iyo maal iyo adduunyo gawaariyal inta aysan wiilashaasi dhalin in dabaqyada ama garoofada ay ku noolaayeen heerkaasi ee 4taas wiil iyo hooyadood iyo aabahood ayaa inta ayaga aysan dhalanin ayaa odigaasi dhisay marka markaad odiga intaas marayay ayaga kamaysan war qabin waxayna soo arkeen maal aan bay ku soo raaxaysteen marka mar waliba is dhis jireen waxa xagee ka imaadeen waligoodna isma weydiinin waxaan xagee laga keenay iyo xagee laga helay iyo xagee ka imaadeen iyo wax is weydiin ma waxaan la soo kulmeen hanti aan caadi ahayn oo maartay in intay laga soo gaaray aan la dhin dabaqay isku saarno habeenka la saxdo in kirihi dadka laga qaadiyo lacagti dadka qolalka jiifka laga qaadi in la isticmaalo raaxo iyo barwaaqo iyo adduun ayaa lagu soo qoray marka in maalin maalmaha kamid ah odigi ayaa xaliri waa soo xanuunsaday marka odigi wiilisha dhalay ayaa soo xanuunsaday odigi wiilisha dhalay markuu soo xanuunsaday afartii soo yila yoon soo baaqi oo uu yeeray wuxuu yiri in hadii aan anigu dhinto hadii anigu aan dunidan ka tagay oo li aaso oo aan hortiin dhinto hal maada ayaan inkaga dardaarmaya halkaas maadadaas hala sameeyo as aska dabaqan ama bilaawga dabaqan waxaan geliyay sanduuq ay wax ku jiraan sanduuqaas oo macnaha hadii aad aragtaan noloshiina dan ku filan ya nolishina dan waa ku filan tahay sanduuqaas hadii aad aragtaan macnaha oo sanduuqaas waxa ku jiro hadii aad aragtaan nolishina dan waa ku filan tahay
يعني نورد دم بقى سهرين إنسان ملعن يا ويلشي وحاجة شيء هدي أي بسيطة هاي أذوقن ما دنتو أو هركت سيدا أوتر تيب تبغى ما دنتو وين سوين وين سوين اللي مشينا يعني دوقة سوين دوقة ما بدي منايو سيدا دوقة حنوك واحد كسي يا علي إن واد إنتي أو تري له يعني سيدا أو سري وكم تيان المالي سيدا يتكيري هذا دوقة يا هالحالة النقطي هدي marku deeqo sida u geeriyooday oo duubta laga soo tagay oo sida la jiray xeerka ee dhaqameedkooda la mariyay yaa waxa dhacday in ay afartooda isu imaadaan isla wareestaan ay dhahan hadii maadaama oo noloshayna waxaan faahfaahaya qodiga anagana dhalay halkaan ma washeeyo wa in wixii noloshayna aan faahfaah halkaan aan macnaha aan ka soo bixino ayaan isu afgartay waxay ku jirtaa asaas iyo dabaqa foundationka halka guriga laga soo asaasay iyo dabaqyada garoofada ee ku jirta markaa markaas aan wiilashi waxay adeegsadeen waxa la la wixii dabaqyada lagu burburin karo oo macnaha waxaas meesha ku jiro duqo aad basha dhigay sanduuqaas waxa ku jiro ayaga marka waxay wadaan ama waxay u maleeynaan filishadoodu waxay tahay in odigaas halkaas ama dahab ugu tagay ama lacag ilmahoodii ilmihiisa meel u dhigay waqtigaas maadaama in lacag la adeeyay magta marka waxay sameeyeen gurigii ama dhismadii oo dhan dabaqyadeeda burburin lagu bilaabay dadka ku jiray oo dhan laga soo saaray marka markii mabaatiga la jibiyay dad kala iska sii qaadanay darbigii iyo birihii dad kala iska sii qaadanay hadda waxa la yiraahdaa hadii xoolahaada la dhacay dadku maado waa inaad wax ka dhacdo mugta ayaga sidaas ma sameeynin oo marka waxay u kala xurirtamayeen waxay halkaas meeshii ayay u kala xurirtamayeen waxa dhacday marka wax la jibiyo waxa la tagay ugu dambeyn wax qarash iyo wax walba la isticmaalo waxa la tagay dabayaaqada iyo meeshii foundationka ya salaam waxa loo tagay aan yiraahday waxa loo tagay sanduuqii aad duqo meesha ku sheegay markii sanduuqii loo tagay afarta wiil halkaas dagaal meesha sayd ka bilaawday aniga ayaa fura ma ahan adiga ma furi kartid aniga ka weyn oo reerka u weyn aniga ayaa fura adiga ma furi kartid waa la isku qabsaday dad xakimiin ayaa meesha la keenay waxaa la yiri odiga anaga saana nogol dardaamay halkaana qof ugu horreeya oo fura in aan noqdaan rabaa iyo aniga inaan noqdo waa la kala saaray waxaa la yiri idinka inta fadhiista afartiina nin shaqaale ayaa loo keenay waxaa la yiri wax allaala wax lagu arko ninkan shaqaya laga siin waxayaa laga siinayaa waaya hoo laisku afgartay nin ayaa furay maa ka soo bixi doona dabaq waa la burburiyey ya waa la burburiyey he waa la burburiyey wax kasta waa la reexay intaas waa dabaqa la isku ribay waxaa loo adeegsaday gawaariyaal ma isgidisa ma karagta ma cagaf cagafa ma wixii wax jibin lahaya dana loo adeegsaday guriga ilmaha kuugu yaan mara ya sanduuqu waa la jibee maxaa ku jira isleedahay maxaan sheegi doonaa aniga maxaan sheegi doonaa maxaa ku jira sanduuqu sanduuqu waxaa ku jirtay ya jenga yako waxa fiican in soo umulinaysa ya jenga ya yako macnaha qurufadan aniga kusoo fafaaday qurufadan kusoo maray soo ma jenga yako mid adiga taada iso waxaa la samayn ragga waa isla wada heshay waxay qaybsan lahaayeen oo dhan wixii la isku dili rabay sasaa ka dhabe warqad yar ayaa sanduuqa dhex taal maxaa ku qoran jenga yako yani taado qoro ma ayamin taada in aan yiraahdo taado mid adig garoofad ama dabaq taade iso maxaa waxaa laga yaabaa duqaas hadii garoofadaas ama dabaqyadaas sas farax ka qaado sidaas sas farax shib ugu dhaho inay raggaas afarta ah inay ku dagaalamaan ay meeshaas ay balaayo ka dhacdo kadibna ay istakuraan sidaasi darteed waxaad sameeyey inaad cadaalad u falo marka raggii waxaa la yidhi mid walba isagoo daalan rafaad ka muuqdo stress iyo dhibaato ay ka saaran tahay oo dambi iyo adduun ayaa halkaas laiskaga hadaafiyay sheekada xigta waad maqli doontaa aad baa umaadsantiin dhammaantiinba daawadayaalka ku xiran jowhar tv aniguna waa saaxiib bin cali mar labaad.